مع سند نور سعيد جلسياشا كبدا عكتا اي دولت قبل ديادا اي ماملك قبل كبنادر اي حلك جبلان اي ماانتا ديب وقلابتاي مقالادا kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose halkaas oo uu ku soo dhaweeyay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Aadan Maxamed Salaad ayaa warbixinta warkan inoo haya madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam madaxweyne ku xigeenada golaha wasiirada xildhibaanada saraakiisha ciidamada iyo kumanaan shacab weynaha ku dhaqan magaalada Kismaayo ayaa garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo si weyn ugu soo dhaweeyay xulka kubadda cagta ee dowlad goboleedka Jubbaland oo guul ka gaaray tartankii dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir soo dhaweyntii ciyaartoyda ayaa ahayd tii ugu weyneed ee abid laga sameeyay magaalada Kismaayo iyadoona kumanaan dadweynaha isugu soo baxeen wadooyinka waaweyn ilaa airport-ka magaalada Kismaayo waxaana gabi ahaanba la joojiyay shaqooyinkii kala duwanaa ee ay dadka qaban jireen iyadoona kumanaan shacabka reer Kismaayo ay isugu yimaadeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo horkacay kumanaan reer shacab ah ayaa si weyn ugu soo dhaweeyay ciyaartoyda xulka kubadda cagta ee dowlad goboleedka Jubbaland iyagoo gacanta ku sita koobkii ay qaadeen waxana ugu horeyn aynu mikrofoonka la dhaxmarnay qaar ka mid ah shacabkii garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo u yimid soo dhaweynta xulka kubadda cagta ee Jubbaland halka waxaan u imaaday si aan u soo dhaweeyo xulka nagii reer Jubbaland ee koobka noo soo hooyay guusha noo soo hooyay saad ogtihiin Jubbaland waxay ku caan tahay in ay koobka maamul goboleedyada ee gobolka Banaadir ay sanad kasta qaadiga jirtay walow sanadkii hadda uuna garab maray madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo goobtaasi hadalkooban ka soo jeediyay ayaa waxa uu yiri waa sharaf weyn inaan maanta inaan halkan ku soo dhaweyno annaga oo mas'uuliyiintii iyo shacabkii reer Jubbaland gaar ahaan reer Kismaayo ay maanta wada joogaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo xarunta kumeelgaadka oo la soo dhaweynayo xulka ciyaartoyga Jubbaland iyo mas'uuliyiin macallimiintooda iyo mas'uuliyiintooda iyo munaasabadda ay ahayd koobkii ciyaartii labaad ee bilowga ciyaaraha dowlad goboleedyada tartankooda oo sanadkii labaad oo ay noqotay inay nasiib u yeelato Jubbaland inay qaaday iyadoo sanadkii koowaad ciyaaraha la bilaabay Puntland ay qaaday waxaan leeyahay waa mid sharaf weyn oo xulkana aan ugu mahadcelinayo ciyaar wanaaga akhlaaqda wanaagsan iyo isxilnaanshaha ciyaartooda oo bacda laahi ka sokow ay sabab u ahaayeen iyaga iyo macallimiintooda dadaalka ay muujiyeen inay u ahayd sabab intaasoo dhan waxaan rabaa inaan xuso macallimiintoodii gaar ahaan Fariidi oo ahaa waaye arag soo ciyaaray soo ahaa macalin taariikhda ciyaartii maroodiga gobolka Jubbaland hoosena waxa ku soo lahaa iyo asxaabta kale waxaan rabaa inaan saaxiibka u sheego rag badan oo xulkii Jubbaland hoose ahaan jiray oo soo ciyaari jiray maanta inay garoonka joogaan oo saaxiibadiiya oo qaarkood aan koobka u dhiibayay Aadan Maxamed Salaad Raadiyo Televishinka Qaranka magaalada Kismaayo